السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي وبرنامج يعني تحنها أكبر حساب أونلاين جوب كست يجور كستو شوكتو. on محل هو طلق الله أرضي إن نكون عاونه أي وحياة أرك كجبها وحين صار لما يستني برمتيشن وكل هول بدل نجاق عطي بلم هنا كون بانيش كيف يجينا هذا وحين أبا هنا هاي أنت هنا شقك هلا بقى بني لكن محل صبر إن برمتيشن كيف نصبر Permutation kira sahaja, in permutation. Kalman tanam hai nu berani na. Combination bin mantan berani na. Combination bin mantan berani na. Why? And level tu dia hai ku kira dua ini ni mana dua sudi ni na. Soal si mantan ini umi mesti watas. Apa kata kalau dia marah? And permutation, combination, confusion, permutation. Kalau orang sorang kan? Combination is an ordered selection of a number. Of items from a given set. Permutation ku wa mahalla da walahda wa qab kaloso dooranayo oo aan lahayn order aan lahayn. Combination is an ordered selection of a number of items from a given set. Koox walhaaba qayb laga soo dooranaya iyadoo order kale eegi wa an ordered selection. Permutation ku ma ordered selection boo. Kani waa ordered selection marka kani waa ordered selection and ordered maxaa nade arrangement kana waa maxay an ordered way soo marka selection ayno qonay waxaan oranayna permutation order is considered but combination order is not considered permutation ku wuxuu aad u tixgelin order kasta ku raayo waxa laakiin combination ku order kama tixgeliyo tusaale la siinaya hadaynu nidaamno tusaale ahaan a b c waa one permutation bay nidi a c b no was permutation second permutation bay nidi and b a c no was third permutation bay nidi b c n waa fourth permutation bay nidi c a b no waa fifth permutation bay nidi C B N waxaan dhawaa 6 permutation bay nuur. Soo dhameynare waa 6 different permutation isway. Lix hab oo kala duwan. 6 different permutation isway. 6 different permutation way. 6 different permutation isway. Laakiin ma dhammaan kan combination ka eegno. Combination waxa ay noqonaya But only one combination. wuxuu akhriyaa permutation ku one letter buu akhriyaa combination kan wuxuu eegayaa order ku combination kina uu inoo eegayaa and hadii jirka problems kala soo qaadanay maxaa ku kala garan doontaan waxa la oran doonaa permutation ka hamadi ways can be arranged ben combination kan maxaa la oran doonaa how many order and ways can be selected imsa siyaad baa loo soo dooranayaa waa selection kan oo order ma leh kana waa maxay order isu u baahan yahay een maxaan leedahay halka waad ka qasaban maanaya hadaan laba tusaale oo real life tusaale ahaan soo qaato markaynu permutation ka joogno waxaynu doonaynaa saddex qof baa waxay soo codsadeen saddex shaqo oo kala duwan oo mid yahay ma garanaysaa German yahay baa soo codsadeen midna uu yahay ma garanaysaa Pfizer German yahay midna uu yahay maxaa traditional saddexda boosasho may saddexdii soo codsadeen markayn hadaba combination markayn permutation ka eegayno day order ku macnuu sameeyay order ku macnuu sameeyay day saddex qof soo codsaday oo a b c day macnuu sameeyay hadaba waxaan doonayaa kuma baad ku han tagay combination hadaba tagay gaas ki nine kam hanla fadhida ay waxaan doonayaa shanta gudiga shanta arday gudiga shanta gudiga gaaska ayaan doonayaa laba kamid ka soo doorto order miya loo baahan yahay kaliya wuxuu u baahan yahay maxay laba arday oo kamida u baahan yahay laba arday oo kamida ayaa loo baahan yahay
and marka waxa ma oranayna anu aad u ilaalinayna waxaanu aad u ilaalinayna orderkeena aad u ilaalinayna marka kan waxaan oranayna order ka lama baahno kan waxaan oranayna maxay orderka waa loo baahan yahay bay oranayna labada orderka aad baa loo tixgelinaya qaacidada way ku kala duwan yihiin maxaynu nidi implementation r is equal to n factorial divided by n minus r factorial kana maxay nidaana isna waxaan oranayna n n combination r is equal to n factorial divided by n minus r factorial times r factorial what are it times r factorial halka markay joognay inta wad haysan waxa ku sayid r factorial ku say r factorial waxay ka ilaalinaysaa samahay orderkay r factorial ilaalinaysaa oo de maxaan la r baa inta ku sayidad orderkii bay ka ilaalinaysaa noqoshada ka ilaalinaysaa oo maxaan lahaday bal horta labadoodii la eega combination ka orderka lama tixgelinayo permutation ka orderka la tixgelinaya hadhowd marka problems ka shaqeynaysaa hadhow problem laydiin baa imtixaan ama laydiin ka shaqeyn lagu laado su'aasha lagu weydiiyo ka fikir horta su'aashani selection ma in la kala hormariyo baantahay ama waxa baantahay orderin bay u baantahay mise waa selection ayuu baantahay salaam aid sweden doonta insha Allah inaad aad iyo soo yeelo jeedaan baad noqonaysaa alert aad noqotaan be alert marka ka shaqeynaysaan kuwaasoo kale shaqadii baynu iska qaban insha Allah laba tusaale hadda noogu qoro labadiina tusaale aynu insha Allah tacaala maxaan dhahday aynu qabsan doonaa haddaba waxaynu oranaynaa tusaaleynan koobaad halka qaacidadii noogu qora waxaan oranaynaa n combination r is equal to n factorial divided by n minus r factorial times r factorial sana waa loo qori karaa walaal sidii kii hore baan soo aragnay waxa la oran karaa c n comma r maxaa loo jeedaa n combination r umba loo jeedaa n factorial divided by n minus r factorial times r factorial sidee kanu loo qori karaa su'aashan oo horeysa haddii maxaan nadaa barnaamijka tusaaleena example kii nasu xino noqonaya maxay example 26 bin noqonaya kan waxaan la sameeyay eegno dabeytana waxaan oranaynaa from a group of 9 girls group shan habla ah 5 are chosen to start the basketball game shan ba laga soo dooranaya si ay u bilaabaan maxaan nadaa team ay u bilaabaan yaani 9 kii qof ayaa shan kamida laga soo dooranayo how many ways can be combined how many ways can be selected ayaa la gudbin doonaa insha Allah ta'ala solution iska hadaba ay ee wadaale 9 qof ayaa shan hablaha laga soo dooranayo hadii shantii hablaha ma garanayna sayeene ay mid tahay Maryan midna Nuura tahay midna Xariima tahay midna ma garanaysay ay Khadiija tahay kow laba saddex afar shan tan kasoo dooranayna midna ay tahay tusaale ahaan ay Zeynab tahay kasoo qaaday shan ta hadaynu haysano maanta order looma baahno wuxuu baa oranaya waa shan kamida ma yihiin haa bes waa one combination baa goormuu hadda oranaya waa one combination goormuu combination isbedelaya haddii tusaale ahaan maxaynu Maryan iyo Nuura iyo Xariimo iyo Khadra iyo Zeynab bayna halkaas Zeynab hadii hodan la soo geliyo second permutation buu akhri doonaa combination waa maxaa soo biiray wax cusub ku soo biiray hadii laakiin kuwii hore uun meesha ay yaalaan waa mid labaad kan si kale u eegno shan kamida uba loo baahan yahay orderin la inuuma doonayo en hadaba maxaa inta haysana 9 hadlaa baa inaysana r ma haynaysana shan kamida baa inaysana maxay inu haysana lix n combination r waa n factorial divided by n minus r factorial times r factorial enter maxaa ku bedelaa 9 r maxaa ku bedelaa 5 waxaan dhahaa 9 factorial waxaan dhahaa 9 minus 5 factorial times 5 factorial halkaan 9 kaas ay noo fidiyo 9 times 8 times 7 times 6 times 5 factorial halkaan labada nu kala gooyay maxaa soo haray 4 factorial baa soo haray halkaan maxaa ku soo haray 5 factorial baa soo haray 5 factorial 5 factorial way isla baxeen 4 factorial kana fidiya waxaan dhahaa waa 9 times 8 times 7 times 6 4 factorial la fidiya 4 times 3 times 2 times 1 halkaan saddex qayb
kan saddex qayb yahay waa laba labadan iyo labadan isku jira xagga afar qayb waa xagga afar qayb waa laba 9 times 2 waa maxay waa 18 18 is 7 ku dhufta 18 bay 7 ku dhufanaynaayo miyay 56 sahay shan bay sidana waa 1 waa 7 iyo shan tay sidana 12 126 ways halka ayga wariyade 126 ways can be selected aad ayga wariyade maha can be arranged ma waa can be selected way loo soo dooran karaa su'aashayna labaad taasi tii koowaad bay noo ahay baad ila akhriya maxaad ihaysaan a committee of 3 person is to be constituted from a group of 2 men and 3 women guddi saddex qof ah su'aalahan sadoo akhriyaysaan hala aad loo yara fiiriyo guddi saddex qof ah ayaa waxaa laga samaynayaa gruub laba nina iyo saddex dumara isu geeyay shan qof soo shan noqon maayaan labadaa raga iyo saddexda dumara ayaa saddex qof laga soo dooranaya marka hadda adlis wax wey shantaa qof baa saddex ka mid a laga soo dooranaya waa su-aasha koowaad waxaa lala weydiiyey marka how many ways can this be done imisa siyood baa shantaa qof saddex ka mida looga soo dooranaya waa su-aasha koowaad talabadan inoo dambayso maxaynu haysanaa nt shan baynu haysanaa oo laba raga iyo saddex dumar ayna haysanaa dee r imisa ka mida laga soo dooranaya saddex shantan qof baa saddex ka mida iyadoon la kala saaray oo nimiya loo kala saarayn laga soo dooranaya marka maxaa la yihahdaa n combination r equal n factorial divided by n minus r factorial times r factorial baad oran doontaa insha allah halkaa maxaan ku bedelaa tiri baan ku shan bayn ku bedelanayna oo five combination maxay tiri this equal to 5 factorial maxaan lahdaa 5 minus 3 factorial times 3 factorial dee waan idin dhowr halkaa si kala jari kartaan badda haddala socdo halkaa maxaan lahdaa marka 5 factorial labadan io kala gooyin waa 2 factorial iyo 3 factorial 5 ka sare fidiya 5 times 4 3 factorial baan isaga soo ururinayna mogta 2 gana waan fidinayna waa 2 times 1 3 ga sidiisan dilina isaga say labadaas iskula baxaa labadana isu qaybiyo waa maxay 5 combination 3 equal have 10 ways can be selected guddidaa waxaan usoo dooran karnaa maxay 10 siyood baynu guddidaa usoo dooran karaynaa waaye su-aasheena labaad baan haddaba aada u xiisaynaya walaadin su-aasheena labaad there is a restriction baa meesha ku jira waxa layna yidhi in how many ways how many of these committees would consist 1 men and 2 women imika hadda shardi baa lanagu condition baa lagu xidha ogaada saddexdan guddidee lasoo dooranayo mid waa inuu nin noqdo labada soo xidhana waa noqdaan maxay waa inuu dumar ka noqdaan miyaana kala madax banaanayn waa 2 independent combination waa 2 independent combination way kala madax banaanyi oo raggiina mid baa laga soo dooranaya dumarkiina maxaa laga soo dooranaya labaa laga soo dooranaya marka maxaynu nidhaahnaa waa independent combination wey su-aasha aada lala socoreen waxaynu odhanaynaa haddaba raggu imisay ahaayeen labay ahaayeen 2 combination 1 ragga marka mid laga soo doorto dumarkanu maxay ahaayeen saddex saddexdii maxaa laga soo dooranaya labaa laga soo dooranaya waa 2 independent efforts wey 2 independent efforts waa kan madax banaanyihin haddaba maxaa nidhahda halka 2 factorial divided by n minus r dee 2 1 ka gooyo dee waa 1 factorial udhaha dee r factorial waa 1 factorial times 3 factorial 3 factorial 3 minus 3 minus 2 waa 1 times 2 factorial okay halkaa maxaan ku haysanaa marka 2 factorialka iyo 2 factorialkana way isla baxayan lix waan isku garanaysaa dhufanay 1 factorialna waa 1 halkaa maxay nagu hadhay marka 3 factorial 3 times 1 and 3 times 2 times 1 maxaynu dhahnaa 2 combination 1 times 3 combination 2 is equal to 6 ways 6 ways can be combined or selected baa caan noo haydanay lix siyood
waxaan dhihi rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.